gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye axmed cabdi dheere oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu murashixiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka tartamaya xisbigaasi ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan leh u soo xareeyaan wixii ka dhiman shuruudihii looga baahnaa. axmed cabdi dheere waxa uu sidoo kale murashixiinta ku wargeliyey inaan laga bilaabo sabtida wixii ka dambeeya aanay qabanayn wixii ka dhiman murashixiintaasi, isla markaasna ay sidaasi kaga hadhi doonaan xubnaha ka tartamaya xisbiga kulmiye. waxaynu ku soo foolnay doorashadii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. muddo waxaanu ku soo jirnay musharaxiintii, haddaanu nahay xisbiga kulmiye, musharaxiintii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka oo shuruudo fara badan oo sharcigu u baneeyey lagu xidhay, waqtigiina waa gabaabsi inaan ogeysiiska u marino TV-yada oo ah maalinta ugu dambeysa ee la qabanayo aanu gudbinayno dhammaan xildhibaanada ka sharaxan xisbiga kulmiye. waa 10 subaxnimo 13 bisha maalinta sabtida ay tahay ayaanu gudbinaynaa oo aanu gudbinaynaa komishanka dhammaan musharaxiinta. waxaanu ogeysiinaynaa ninka intooda badan waanu haynaa faylashoodii, ninkii ay waraaqii ka dhiman tahay inuu waraaqda soo buuxiyo wuxuu haystaa berri. maalinta jimca waanu shaqaynaynaa, habeenkii waanu shaqaynaynaa ilaa 12 habeennimo kowda waanu shaqaynaynaa, 3 habeennimo subaxnimada marka lasoo galo 8-7 subaxnimo ilaa iyo 1 habeennimo waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu qabanno wixii waraaqa ee ka dhiman musharax kasta ama golaha deegaanka u sharaxnaado ama golaha baarlamaanka u sharaxnaade. mar labaad, dhammaan musharaxiinta xisbiga kulmiye ka sharaxan ninkii uu dhan yahay faylkiisu iyo ka aanu u dhammaynba waxaan u gudbinaynaa komishanka qaranka oo dheydkiisii aanu qabsanay ugu dambeeya ay tahay 13 bisha. marka waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ku soo dadaashaan laga bilaabo saacaddan aan dila hadlayo ilaa iyo 1 habeennimo waanu shaqaynaynaa inaad mar labaad aan idinku celiyo inaad wixii waraaqa idinka dhiman soo gudbisaan. ninka aan faylkiisii keenin wuxuu haystaa ilaa iyo 10 subaxnimo ee 13 bisha inuu faylkiisii oo dhammaystiran keeno, ee musharaxa aanu liiskiisii hayno ka waraaqay ka dhiman tahayna isagaa og faylkiisa wixii ka dhiman. shuruudaha musharaxiinta xisbiga kulmiye oo dhammi way haystaan shuruudaha. markaa shuruudaha ka mid hadday kaa dhiman tahay inaad soo buuxiso berrito iyo maalinta ku xigta maalinta sabtida ah 10 subaxnimo, wixii ka dambeeya ma qaban doono wax fayla. halkaasuu musharaxnimada kaga hadhaya ninka faylkiisii ka maqan yahay ama ay shuruuduhu ka maqan yihiin inuu soo buuxiyo muddadaas aanu doonaynaa. axmed nuur ciise, telefishinka bulsho, hargeysa. moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5,000 taasi ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. dahab iyo dalxiis hotelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto. haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka, iyo adeega casriga ee e-dahab. mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaadii asxaabtaada kuu codeeyaan. bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. wixii faahfaahinintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.